wadiyal waxaan la joogaa amir cali dhagas amir cali dhagas wuxuu ii sheegay inuu xaaskii 39aad uu darad furay haddeerna uu tii afartanaad uu raadinayo amir maxaa kuu kalifay inaad 39 dumar furtid tii afartanaadna hadda raadisid bismillaahi raxmaan raxiim waxaan u sheegayaa anigu waxaan guursaday 40 dumar maanta waxaa joogta tii 39aad weligeyna dukantan saaraa naagta qadab ka badan kuma furin warqaddaasna kuma rajacsan waxaana keenay naag hadday taado ay fur weligey ma qabin sidaa daraaddeed amir arrintaas meesan qalad ahayn arrintaas ifur hadday ku tiri gabadh aad furtay ma rajacsatid maxaa u rajacsan afkeedaba hadduu ka soo baxo anigu kuma aan noqdo waa sidaan u guursaday bay iga tahay maca salaama dharkaagay gurigaaga iyo meerkaaga waa wakaa waxaa dhacday hadda ka hor aniga waroos ku jira in gabadhii tiri habeenkii reer islaam aan usoo kala garnaqaayey ee tiri reer islaama aniga usoo garnaqaayey tiri maxaa saaxiib gacaliye caawa ku baaday reer baan usoo garnaqaayey nin soo garnaqaayo gar ku muuqan yahay markii baaday aniga hay furo macaynkaas waani waa aaday maxkamadda tagay warqaddaa soo qoray cagtadii meerkeed mase waa tan oo u qaaday waa reerkii ma arooskii waa saasaan in maca salaama waxaa iga waratay amir afarta ka dumara soo guursatay 39ka teeba ugu dabeecad fiicnaa teeba ugu dabeecad xumaan waxa weeye waxaan guursaday 15 gabdhood iyo 28 garoob ah tan hadda joogta mooyaane iyo mid iyadu dhibata mooyaane horta afartankan guursaday waa afartanka dumar baan guursaday hase ahaatee weli al aanu ma hayo mid aan dabeecaddeeda u bogo waxaan kala garan lahay naagtan doonayaa inay dhimatay iyo inayan dhalan iyo inan qabo yani waxay leedahay afartanka sagaal iyo laba soddonka dumar ah ilaa hadda ma aadan helin weli alaar ma hayo ilaa hadda ma aadan helin intaa rabti maayo waxaan galgalan lahay inay dhimatay iyo inay dhalan hadda imisa jir baad hadda waxaan ku jiraa lixdankii baan ku jiraa kowna ma jiro waxaan u qabaa saacadda inaan soddon jir waxaan u qabaa fiicinayaani laakiin kuwa bugaagta sida waan ka dhigi lahaa oran lahaa abba iga cadhisay laakiin gabadha awo wey ma oran kadho haddii awo wey taado waa magtayda bixi adeerna ima oran kadho waa reerkayagii bari abtina ima oran kadho waa maxay alla ii daba dhigay anigu waxaan rabaa xabiibi iyo ina adeer way maqlaysaa adoo hadda lixdan jiraa gabadha yaraad sheegaysaad leedahay iyadoo iskoolka dhiganaysaan buugga ka reebaya oo gacan sii qabsanaya hadda lixdan baad joogtaa maxaaba la joogtaaila murmi aniga waxay ilaahay baa ii barakaa dadku waxaa u dabicsan yihin aniga waxay ilaahay baa ii barakaa maca salaama aad baa umaadsan شمس الدين مكاوي وقرقارها مساكين.